دور قضاء مركا كينيا بربر كينا دينيت بان طول مريوانا كبح هذا الك وحاسو بربر يدباتا وانكسو شيكي اما اطول مرتين وحا اصلوا كتابك ربي جاي يسندوا لك فوق هذه يا وحيا وكلون حل اهين ديننا اهين وحل مبودي عقلي مجرد او كتابك ربي قال له المرشو نسك الشرعي او لقور صدو او وحكى للقيمه ايوه هودني ربتان كيني او وحل مبودو تي الله لقطتكو قضب كل بعد كتابك ربي اصول فهم الله قال دلائش السنه اهيت يكو كتابك وحي اها او فهم خلدن لقاط وأنا واحد دون كتاعني الأركيزار مشركين قبورية ومدقة بصدي شيعة صوفة كتاي ملاحدي زنادقة صوفة كتاي أنتم بدوني ومد مسلم كايت سجود يا صومالي سيجارة هنا يطليا نول برأي جيسي بعد دقي عد كلو وحري بين مشرو وحل دوني يا قضية يا مصير أمدات إن طائفير لوك في أو أي كفصلا أيو جوان كجارة gundagel bale wax xaglay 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 galay ka way qadiyad soomaaliyeed oo umadan muslimka u dhaxeysa urur yar oo kaliigii go'aan kama gaari karo wadaada saddex boqol la soo urursado xoogo u shaah loo shubayna go'aan kama gaari kara gabadha waxay tiri meesha laygu furaayo fogaad ha joogo umada soomaaliyeed wadada loo qaadiyo diineed way loo dhan yahay kitaabkan uu ka taliyo ودا علو له خصوصن خوغو شيلما لوغو شوبتاي سومالي قضيه دمو قفسن كرا لما قفسن كرا او شايدا بل قيسغا سخون مايو 19 كي بو نغي اكا بل قوي دماتي سومالي وي سو جيدا ان داد كلا هيسا وحانا اي توساي سيدا دي دفاعدين رجب بدن با ايغليس مر ولبا اون سي نولادو rajada intaad ay falka hadda aad wada intuu muuqdo Soomaali waxa u badbaadaya laana duqayd ummada noqon doontaan 20 sano kadib ragina dhalinyarada 30 iyo 20 iyo 40 jira 20 sano kadib Soomaali rag u tan labaad noqonaysaan maalinka idinku halka gaadhaan ummaduna waxba badan rajaynaya Ilaahay idinki waxyaabahaana waxba kama jiraan waa xagaayo way xagaayo socoto way حقيقة سعوتنا مرايكم باودا أصو إله ودمين روش بابا هاد هيا نيدها سك حميننا جاس كيس سكرت سك دتشيا أمدنا إله أبريا أيجا أبا قال إيه سايا ما كيسكم مشغولاننا وفرح نجا قاديتونا إن شاء الله تعالى قلوب كصدحات صومالي بوخسيا دت كان صومالي ده هاي النهاية قرا الأهدين دت كان صومالي إلهي سبحانه وتعالى وناك يا مصالح قونية وبن آدم كهيسا نمبوسي نعموين قونية نعموين كان إلا إلالي وباين إن هذا هو شيء كبر الجوات ضروري أنت دولة إسلامية شيكت أدونك أي كجرت أما بلشيء كفي عن إسلام شيكت أدونك أي دوبانتاي نعموين إنك أدهي الستان ويسن هيسا نمباشرة نعمينك هاتان لا إلى لنا أيضا دفاعنا وأيضا دافيا وين سعوتا سيد اللي نقول في الله نعمة محاكمة ده إن تين ضد مسلمين بقول كي بقول أدونك كما شفت إذن كم مويت سوه لي ميسات أدونك إيش مريا نيشن دن أو وضع مسلم صومالي بس على جهلا والنعمة إن إلى شيطان لدين كباهية adduunka waxaa laga nation wada masiixo kristana zambia la sheega somaahay zambia la sheega haddana nation wada muslim ma kristan ma oo somali ba tagtay oo boqolkiiba dhowr hadda ka wadanka nation ummad wada muslim ah oo somali ahayn adduunka kuma hayno waa nicma rabbani ilaahay idin siiyay ilaashada ilaalinteedi iyo dhowriteedi waqtiga idin ka baahan yahay aqoon iyo aqal iyo talo إلا أن تالنا والا ربا ويسعوتا كريستن بالدين كب اللابي رقم حم بالدين كب اللابي ملحدين بالدين كب اللابي هي إذا شقينا هي دولة دبا إلى ليس لا سعودا نعمة الله بعد أمتنا وضع مسلم حقنا السنة أدونك لغا مهلو ديبو في ريسوه لميسان
ummad boqolkiiba boqol muslima xaggana sunna oo shiico iyo raafido iyo bakhti iyo kuwa dab caabuda iyo kulubkaan iyo xoolo shiidaan la soo helimaa idinkaan ka ahay nicmadaana waxay idinka rabtaa inaad ilaashataan. intaa maxaa dheer oo nicmo saddexaad ah, hal dal ood wada degtaan ood xaggana isfahmaysaan oo isku dhaqana oo isku fahana oo isku aragti ah baa tihiin. tii dalkii waxdadii dadkii iyo dadkii waa la qaybiyey, shan baa laydinka dhigay, gumaysta idin qaybiyey. maxaa idiin soo haray? islaamnimadkii iyo sunninimadkii. islaamnimadkiina waa horaa la bilaabay in laydinka saaro 1960-kii dal afrikaana oo dimuqraadiyan qaatay yidhaahda oo boqolkii boqol dabaqa soomaaliya ugu horreysay adduunka laga meelay. waa duulimaad cad inaad fahantaan baan rabaa. dib u fiiriyo adduunka, adduunka dhan fiiriyo. xilligu aadan cadda dimuqraadiyada feermeeyey afrikaan dimuqraadiya maysan aqoonin, kenya xataa lagama aqoon qaabka ay soomaaliya u dabaqday. waxaa la dhaawacayaa tiirkii ahaa islaamnimada. inasiyad barre markuu shuuciyada qaatay dowla afrikaan oo qaatay ma jiro, shuuciyadii buu dhaafay. hanti wadaaga ku salaysan cilmigu la soo istaagay markas iyo liinihii raggood waxay dhahay anagaabaan gaadhin xagga u socotay isiyad barre, ayagaa la yaabay meeshu maray, anagaabaan gaadhinba. hanti wadaaga ku salaysan cilmiga bal falsafada da meesha intay dhanta dimuqraadiyad aan weligeed iyo dowla madaniya aan adduun laga dabaqin afrikaan u jeeda iyo xataa caalam alcarabi bay soomaaliya dabaqeen. waa goorma lixdanka anugu ma dhalanin intiina kalena iska badaayay. diinkeedii baa duulimaad lagu yahay. hadda maxaa taagan dimuqraadiyaddii hadda taagnayd ee soo bilaabatay waa dhexdeera, waxay maraysaa waxaan adduunka ka dhicin in laydin maransiiyo xataa gaalnimadiiba xataa laydinku sii xadhaafinayaa. waxaa leeyay boqolkiiba soddon haweenku waa inay qaata, adduunka kama jirto bal ka soo hela. maraykanka dimuqraadiyada qaybinaya iyo kuwan qaybiya qoondo u gooni a dumarka ma jirto, ha soo tartameen, waxay heshaan aragnay la taagan yihiin. laakiin soomaaliya maxaa la yidhi? ma soo tartamahayaan. boqolkiiba soddon baarlamaanka waxaa iska leh dumar, waaba dimuqraadiyadii ma jirto. waa reer lagu soo duulay in la baabiyaa la rabaa, waxba loo reebin. xataa gaalnimadii todokoo nooma ogolo, war aan gaalowne tiinoo kale maya, waana na dhaaftaa. tusaale inaad fahantaan ma qosol maaha, hawsha qosol ma xaajada inaad fahantaan baan rabaa. xataa stagekii ayagu ay marayeen noomay ogolo, wayna dhaafinayaan. lixdankii bayna dhaafiyeen. maxayna dhaafiyeen? goormuu qabsaday lixdan iyo sagaalkii inay sidbaran dhaafiya sagura, haddayna dhaafinay ma ogolo. stagekii gaalnimada ka jiro haddaan nooma ogolo. ninka noocaasi miyaa islaamku u ogolaanaya? maxaa soo haray sunninimadkii? sunniyiin shiica laydinku bilaaba, raafido baarlamaanadka dhex fadhidaa meel walbay ka dinaayinayaan, waa la wadaa dalla, waa laydima ogolo inuu idin midaysnaado, diinna laydima ogolo, dadnimaa laydima ogolo. nicmooyinka ilaah idin siiyey tala iyo difaac iyo allabar bay idinka baahan yihiin. kelimadu intaasay ku eg tahay. wixii aan khalday ayna u qasna allah ay dhaafo, wixii wanaagan sheegana allah idinku anfaco. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.